halkan isku imaaday caawa si ay noola soo dhaweeyeen walaalkeena professor Cabdirasaaq Warfa oo noogu amartay caawa halkan nooga imaaday Minneapolis een caawa kulankan muhiimadiisu ugu weyn waxa waaye number 1 inaan professor ka soo dhaweeyno een sidoo kale aan maaragtay wax ka barano een buugii oo qoray een kaaso loo sameyn doona panel ayno sameyn doonaan saddex qof oo reer oo high residency ah marka sida caadada noo ahayd badabcan een waxaanu ku soo dhaweeyneena inaan ku bilaabano aayadaha quraan kariimka noo akhrin doono sheekh axmed yamani falyee tafadal mashkuura a'udhu billahi samii'ul 'aliim minash shaitaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim wal 'asr innal insaana lafi khusr illa alladheena aamanu wa 'amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr صدق الله العظيم وحان ربي كلمة دانير إن شاء الله تعالى إن أنا قفا إذيستو أخيار تا دانيرا وانت على ما يشف جوكتو ما شاء الله دانيرا دي متقفين تا بزنس لي دي داتك متعلمين تا نخبة داتك يدهانو كل نخبة دي وكولومبو سامانت ما يشف فرس مركا هاي كولومبو سنوالوية قانا مرتي مركي نوتي ماذا إنا سودة وينو بروفسور كوا سودة وينينا ماذا حانو سارنتا إن شاء الله تعالى الله كبركي buuga qortayna waa ka faa'iideysan doona insha Allah ta'ala marka kulli qofka markuu wax qoro oo taariikhda qoro waxaa ku jirta faa'iidooyin badan oo ku jirta kitab kasto la aqriyana si culimada dhahan faa'iido laga ma waayo kitab kasto la aqriyo any kitab da soo qaadid maanta aqrisid waxaa ka faa'iideysanaysa kitabta oo taariikhda ama wadanka laga qoraayna way ka sii duwan tahay oo cilmigaaga ama umrigaaga ayaa wax kale kugu sii darsamaa marka professor soo dhawow oo soo dhaweynina insha Allah ta'ala kulan masdaanahay وانا كفر احسن هي اما شهاده جزاكم الله خير الى سبحانه وتعالى هذه ود حفظي ولا لا حضور كان ادي هذا اقوم هدعي لنا وقتي غودا سوق بحيي ماشان اماضي جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ادي هذا يوم حسين هي شيخ احمد يمني او كميد اه شيوخ كنول كولومبوس او هاي عاونا لا سو دوينه بروفيسور عبد الساق ان وحان كسي دح سكون دونا ان شاء الله een waxaan waxaan rabaa inaan ka taabto een dadka soo agaamsimay ama isku keenay een maanta madashan quruxda badan een ugu horeeyay walaalkeen Sofe een Horseed iyo sidoo kale een guud ahaan kulan forum waa kulan dhawaan laga aasaasay Columbus Ohio kaas oo loogu talagalay inuu qabto kulamada noocan oo kala ah ay community isku wareysanayaan een dadka maaragtay wax qabtay quality community ku dhaxle ee mataqaanaay saameynta kula bulshada in mataqaanaay information kala isku wadaarsado la isku wareesto doodo qabow iyo doodo kululba aan maaragtay lagu soo gudbiyo marka waxaan ku faraxsanahay qofka ugu horeeyay inuu noqdo Cabdirasaaq Warfa inuu ku soo bandhig caawa buugiisa Columbus Ohio ayda soo dhawaynayaan kulan fooran hadaba een waxaan ku sii socon doonaa dhowr qof oo ka horeysa inta aanan banalka soo fariisin marka insha Allah hadda waxaan u yeeriyaa Cabdul Qadir Damajile oo kamid ah wax garata Columbus Ohio si uu u dhaho laba kalmadood uu ku soo dhaweeyay professorka Assalamu alaykum kosraad baa ma santahay shaqada volunteer ka qabtay ila saakeeyto kosr dhowr goor bay soo wacday marka waqtigeeda meel ka qadeeyayna waa noogu timid hal yimaaday lahayd tag meesha farfadhiyana hal wacay lahayd hay maadaan marka aad baa u maadsantaa oo amaaragtay aad iyo aad dadka soo agaasimay oo hawshan ka soo shaqeeyayna aad baa u maadsantiin inaad nagu mateshaan soo dhaweynta professorka iyo buugga anigu kosr waxaan ku yiri maanta anigu waxba ma akhriyo laakiin buugga waa gadanahayaa marka ay tiriimo horta aan waxaan rabaa inaan wax ka taabto buugta la qoray dadka Soomaaliga faa'iidooyin ku jira hadda anigu buug baan akhrinayaa yaantaan miisku ii saarinay guriga ii yaala nin oday oo maanta aan nooleyn odayaasha Soomaali caanka ah Maxamed Warsame kiimika qoray waxa buugga ninkaas uu qoray iyo sida xogaal u yahay marka akhridid waxaad garanaysaa dad badan oo dhintay xigmada ay la dhinteen isay wuxuu ogaayeen marka waa inaan ogaanaa qofka wax qoray time buu wuxuu geliyay wuxuu og yahay oo dadka dambe generations in laga faa'iideysto la rabo insha Allah professor kana saasar looga faa'iideysanaya noloshiisa iyo mustaqbalka dadka soo socotana kulligaan wada noolaan mayna waligeen professorku waa soo dhaweynaya ku daahimaya meesha ku soo dhawow Columbus ku soo dhawow magaalada iyada marti ma tihid waana noo soo noqon kartaa haddaan aadna saluugtana dhib ma leh buugga waxaan rabnaa qofkiiba laba inuu gato insha Allah marka we try to devil mark our effort
aadi aad baan ku soo dhaweynaynaa magaaladayda ku soo dhaweynaynaa halkaan kaliyana ku soo dhaweynaynaa meel kale waxa ku soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wali hadaladeena ayaan ku sii jirnaa insha Allah kuma dheeraan doono haatana waxaan rabaa inaan u yeero haaji maxamuud indhoos oo kamid ah nabadoonada reer Columbus marka nabadoonada xataa caawa joogan marka waxaan leeyahay nabadoon soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh damaan walaalaha qiimaha ee qayaha badan leh ee caawa halkan isugu yimiday ee isugu jira oqaasha aqoonyahanada odayaasha dhaqamada maasha Allah kama marna qaybta hablaha ayaga ee hormoodka ah anahay ayay mahadas yamaan ee darajo u ahaatay nagarasiyay in anaga oo mid ah ahna laamankii ka baxa geedka salka weynaa waxaan ka soo wada jeednaa hal geed geedka sidaa uu arkaysaa wuxuu leeyahay laaman waxaan u kala jeedaa meelo kala duwan waxaana bixiyaan farqo iyo calaamo si kala duwan u kala baxo balse weli waxay ku wada yaalaan waa halkii geed waxaan aad ugu faraxsanahay in aan hadaan nahay community da Somali community da ku nool Columbus Ohio anaga oo mideysan in aysan ahayn maanta waxa halka isugu yimid urur diimeed urur siyaasadeed urur dhalinyareed balse ay yihiin mid loo wada dhan yahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa abaabulayaashii barnaamijkan abaabulay iskuna soo xiray iskuna soo diyaariyey mahad iyo amaan iyo darajo leh u ahaatay iyagana way u ahaatay waxaan si qaas ah u faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno walaalkay Barso Hadsaq kaas oo aad u qiimeynayno howlkarnimada dadaalka waqtiga dheer iyo juhdiga uu galiyay inuu dib noo soo xasuusiyo qoraalkii luqadeena afka hooyo inuu dib noo soo xasuusiyo dhaqamadeena inuu dib noo soo xasuusiyo generationada hadda soo baxay ee anaga haddii la ku run yahay ina sugaay waxay u baahan yihiin inay tareerin fara badan qaataan si ay u ogaadaan meesha ay ka soo jeedaan marsfarku waxaan leeyahay soo dhawow waxa weeye marti maahid gurigaaga ayaa joogta inkastoo ay xamarka ay yiraahdaan soo dhawow mar hadaan maqashid waxba ku dawa laabana iska jir marka waxa weeye tiyadaan maahan soo dhawow marsfar waxaan ku leenaa gacmo faran ku soo dhawow qalbi faran ku soo dhawow waxaan filayaa walaalaha maanta halka isugu yimid inaysan jir kaliya isu keenin jir la isu keena faa'iido ma laha laakiin qalbiya la isu keena ayaa wax qabto runtii marka aan hadleyno waa inaan qalbiyadana annaga ay yihiin kuwa mideysan halkan aan kuwada fadhinayna qalbi inaan kuwada fadhino meesha aan kala joognayna inaan qalbiyadeena iyagoo mideysan aan ku kala joogno marka sidaas darteed soo dhawow marsfar intaas waa soo dhaweyntii walaalkeen wax kasta oo taakula ah diyaar baan kulanahay hiil iyo hoo iyo hantiba kala dib dhigameyno alxamdulillah haddaa intaas aan dhinaca marsfarka u baxo raalli naga ahaada haddaan idinku hadal badiyey hilmaan hadal kuma jiro waxaan soo dhaweynayaa qaasatan gabdhaha hadda dib ka soo galo soo wada dhawaada waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo xafladda fooda lagu soo heeso bisha shanteeda oo isla goobtan aan ku dhigi doono haddii Ilaahay cumri iyo caafimaad iyo caawin noogu simo taas oo aan ku soo dhaweyneyno uguna hambalyeyneyno uguna duceyneyno dowladdeena curate ee ugubka aan ahayn soo jiran kaad balse madaxweyneena Xasan Sheekh bin Allah al-Karim haddii Ilaahay cumri iyo caafimaad noogu simo insha Allah welcome everyone qof kasta oo walaalaha kamid ah ma ahan wax qabiil u leeyahay ma ahan wax qadiyad gaar ah leedahay waxay group siyaasadeed uleya maahan waa waxay Soomaaliweynta Columbus Ohio ay leedahay sidaas darteed waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya oday dhaqameedyada anigoo ku hadlaya magaca qaashi ogaasiyada meesha jooga iyo inta hadda ka maqanba waxaan leeyahay soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad mahadsantihiin ka soo qayb galkiina ila soo dhaweey walaasheen Maryan Ducaale oo u shaqeysa hay'adda Global Development Education ida magac saxaysa dakhal diraaliga ahada Maryan Ducaale soo dhawow si laba kalmado ugu darsatid kulankeena caan salaam aleekum waa mahadsantahay koosar dadka soo qaban qaabiyay arintan muhiimkaana aad ayay u mahadsan yihiin waa la soo mishimayo inaan hadda kuma tala gelin marka iga raali ahaada laakiin haddana way ku mahadsan tahay inay ii ogolaatay walaashay inaan soo dhaweeyo wax ka soo dhaweeyo professorka runtii
aad ayaan ugu faraxsanahay buuggan iyo walaalkayga qoreen aad ugu mahadcelinayaa. Wax yar oo aan ka arkay waa buuggii ugu horreeyey oo siyaasadda taariikh ka sheekeynaya oo aan runtii ka helay inaan sii akhriyo aan rabay oo wax badanna aan ka fahmay. Marka waa buug loo qoray I think dadkoo dhan inay ka faa'iideystaan oo waxaan isleeyahay especially dadkeenaan nomad scholarska ah easy read oo dhaqso aan wax badan ka fahmayna inuu yahay oo aad u wanaagsan. Marka waa ku mahadsan tahay. Sidoo adeer u sheegay cilmiga in la qoro waa muhiim. Ma ogeyn inta yaroon ka arkay waxaas half of it ma ogeyn wax 77-kii ka shisheeya oo badan ma ogeyn. Bugaagta kaloon isku dayay inaan akhriyo sida Futuuxul Xabash ama First Steps from Richard Burden iyo waxaasna bugaag culculus oo maaragtay very jargon iyo ay ka buuxaan bay ahaayeen. Marka buugaan aada uga helay and I can't wait inaan sii akhriyo insha Allah. Marka walaal soo dhawo waad mahadsan. Waxaan rabaa inaan usii gudbo qofka xiga. Waxaan soo dhaweynayaa Cali Jaama oo asna ka mid ah waxgaradka reer Columbus. Bismillah alxamdulilaah wabihi nastaciinu calaa amrudiya wadiin. Horta dhammaan mahad Ilaahay baa iskale. Ka gadaal waxaan u mahadcelinayaa ikhyaartii la sheegay inay xafladan quruxda badan oo sidii la sheegay bulshada Columbus ay u dhan tahay cidii noo soo abaabushay ayagana waa u mahadcelinayaa. Intiina ka soo qayb gashay oo waqtigooda soo siiso meelaha fogfog ka yimid qaar baan u jeedaa dadka istaadiyo kale ka yimid ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa baada saxaafadda waa mahadsan tihiin marka dhammaantiin. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan caawa soo dhaweyno walaalkeen Professor Cabdirasaaq Warfaa oo ah nin dhalinyaro ah oo Qaxooti ku yimid oo haddana aad aragteen oo waqtigiisa geliyey inuu taariikhdii Soomaaliya ama buug uu qoro sida la sheegay dhaxal ah Professor soo dhawow magaalada Columbus ku soo dhawow waa markii koowaad oo aad noo timaado laakiin markii ugu dambeeyey ma noqon doonto insha Allahu magaalada Columbusna anagu dadka martida waa soo dhaweynaa. Weliba waxaan jecelnahay dadka xilalka doonahaya oo ninkaan u ducaynaana horuusii socda insha Allahu habeen dambena koox halkaan uga ducaynay oo xilalkii soo heshay baanu haddii Ilaahay idmo haddaad joogtana waad noo imaan doontaa insha Allahu waanu soo dhaweynaynaa. Marka waa sidaas magaalada Columbus oo magaalada dadka lagu soo dhaweeyo waan jecelnahay inaynu dadka Soomaalidu inay hore u maraan oo ay dowladda ka mid noqdaan xoogaa annagu hadda reer Columbus sida maanu sooto kale dowladda qayb kaba aanaan noqon laakiin waa ku tali jirnaa iyadana waa soo soconaa insha Allahu. Marka Professor mar labaad soo dhawow iyo mar saddexaad aad iyo aad baan u mahadsan tahay waqtigaad gelisay iyo adigoo maaratay dhalinyaro ah waana ku soo dhaweynaynaa insha Allahu waana mahadsantii dhaba. Cali Jaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan sida idin ballanqaadayba waxaan ku sii jirnaa gabagabadii speakerskeena caawa. Waxaan rabaa haatan inaan soo dhaweeyo Cabdikheer Soofe oo kamid a shaqaalaha xafiiska maayarka suwaasna laba kelmood uga dhaho caawan kulankan quruxda badan ee iskugu imaadeen reer Columbus Ohio si ay u soo dhaweeyaan Professor Cabdirasaaq. Marka waxaan leeyahay Cabdikheer Soofe soo dhawo. Asalaamu calaykum Kowtar, aad baad u mahadsantaa walaal. Waxaad moodaa martidii loo yimid ba intaan gaarin inaga speakerskaad inaan aad u badanay walaal Dr. Warfaa soo dhawo Columbus Ohio ku soo dhawo jaaliyad ballaaran oo barakeysan ayaa halkan degan oo Soomaali ah sidaad ka garan kartid salaadiintii iyo culimadii iyo gabdhaheenii dhammaantood anagoo isku duuban ayaan jecelnahay inaan kugu soo dhaweyno hadalkanagana hadduu isku mid noqdo uun soo dhawo unbuu wada yahay. Buugga ishaan mariyey koobi ma helin weli laakiin xaqiiqdii waxyaalaha innaga Soomaalida culturekan leenahay nomadic culturka walaashay Maryan ka hadashay waxaa ka mid ah hadal baan taariikhdan ku reebnaa badanaa umaan lahaan jirin hiddo dheer dad badan oo qoraayaal ahoo sidaas awgeed baad arkaysaa dad badan lixdankii sano ugu dambeeyay markii wax la xiganayaba in dad ajaanib ah Michael Hebel in wuxuu yiri mitali aanu magaciisa xitaa aanan sheegi karin waxaa la yiraahdaa aanan isbeel garayn karin anaa wuxuu qoray
mid carab ah oo baalkiga wuxuu qoray marka inaan helno culuma soomaali ah aqoonyahanna soomaali ah oo war noo sheegta warna ka tagta waari meeside war ka hara la yiri xaqiiqdii aad iyo aad ayay qiimo badan tahay aad baan u soo dhaweynaynaa de waxaas dadka ajaanibta ay qorayaanna inta badan waxaanu khilaaf iyo si waxay oo nin buug uu qoray de buuggana sideedaba waxa waaye qofku inuu daraasad sameeya cilmi baaris sameeya waxaa ka buuxa warar badan oo ah wuxuu yiri waxay tiri waxaa laga yiri wuxuu sii sheegay waana hadda khilaafka badan culimmada ka dhexeeya sheekh yemani baa igaga xogaalsanay waa un buugaha culimmahay soo qortay oo ah wuxuu kasoo xigtay de dabcan ilaa eher qur-aankii si kale u kala turjumaan de xadiiska saxiixa ah isku wada raacsanahay qur-aankana cidnima bedeli karto laakiin wax badan oo meelo un doldoleele kasoo gelayo saasaad arki kartaa sidoo kale weeyaan marka arrimaha mujtamaca la xiriira iyo taariikhda la xiriira waxa dadkan ajaaniibta aan xiganayno waxaa ka muuqanaysa waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah oo ah wuxuu yiri iyo waxaa laga yiri waxaan arkayay buug uu nin qoray oo ka hadlaya taariikh badan oo xiganaya waxaa ka buuxa waxaa uu yiri iyo waxay tiri iyo saas oo kale ah oo leedahay qolooyin aan darisnahay baa soomaaliya lahaan jirtay oo uu kaysas badan tixraacayo xiganayo oo ay ka mid tahay balcad inaana soomaaliya ba ahaan jirin balcad oo muqdisho intaad aragtay u jirta iyo afgooye iyo maxaa la yihahdaa luuq ganaane oo buug dhan oo qoran oo ah maxaa la yidhahdaa taariikh weyn ah oo kays uu sameynayo qofkaasi marka in taariikhda la xuso waxaa la yidhi qofkii aan garanaynin meeshii uu ka yimid dee meeshii u socdana garan mayo taariikhda marka wixii lasoo maray marxaladii lasoo maray in la qeexo oo la dhigo sida walaalkan doctor warfaa uu sameeyey arrin aad iyo aad u qiimo badan wey aad baan ugu mahadinayaa waan ugu hambalyeynayaa ku soo dhawo kalanba soo haya waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum aad iyo aad ayaa u mahadsantahay walaalkeena cabdikheyr soofe haatanna waa u jeedaan banalkii waa noo diyaar laakiin intaanaan banalka u gudbin waxaan rabaa inaan u yeero walaalkeen horseed si uu noo siiyo bal caawa waxaana la joogaa cabdirasaaq warfaa waxaan u baahannahay intaanaan bugisa aqrisan bal asaga inaan taariikhdiisa wax ka baranno waa kuma cabdirasaaq marka maadaama ay taariikh dheer isla leeyihiin kana mid yahay kulan foorum oo caawa noo soo casumay cabdirasaaq feeram cabdirasaaq warfaa inaan dhaho bal nabar cabdirasaaq waa mahadsantaa soo dhowo بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن بعد الله عز وجل وحن أمهد علينا يا أولا ولا لها مدش جوغا ولا لها حقا فديا ولا لها سرنتي ولا بنتي كولومبوس إن أودي دقم ولا لكي صوفا مقلي يوله إن سبيكر كيني مرتضى نوع أحدد بضن باكوهر ريو مركوا كولومبوس وناجيدي رنتي وحيكتا هي ترجميسا سي اوجعليين اما اسوجعليين اولا عبد الرساق كسو دوو مغالدا ان مدة 20 سنه كبدن يان انيغا ايو رغو كجيرو بروفيسور عبد الرساق حاجي محمد ورفا يا رنتي وحان كودا شقين جيرني اما او اولولين جيرني قضيه الصوماليات غوبلكا ميشا كخصن ummada soomaaliyeed runtii dadka xagga maanta meesha fadhiya waxaan isleeyahay qof ehelkii uusan dhiig kaga daadan ma jiro wax la ogyahay weeyaan dadka meesha maanta fadhiya in dadkaas oo runtii massive human right violation ama runtii tacadiyo xaddaafa la factirsaday bal in taariikhdooda iyo qadiyadooda loo istaago marka waxaan aasaasnay ur la oran jiray diaspora forum oo markaan aan rabnay dadka aqoonyahanka ee waxgaradka ah ee soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda dhammaantood wixii markaa mucaaradaha wixii muxaafidaha inaan isugu keenno si markaa ma aragtay bal cuquusha ummadda loo ururiyo marka muddo taasaanu ka wada shaqeyn jirnay professor cabaas waa xogogaal weeye isaga laftiisa waa dadkan dhowr ilaa tan sano soo wada shaqeyn jirnay isagaana runtii north america gudoomiye noo ahaa waxaa ka soo baxay meesha marka fikir ah in dadkan cuquushooda marka la soo ururiyo loo baahan yahay wax la yiraahdo advocacy ama lobbying tii marka rag fara badan oo aniga iyo walaalkeen xamse oo runtii dadku inta badan xamse iyo cabdirasaaq iskuma yaqaanaan cabdirasaaq waa xamse xaaji maxamed oo maanta shaqsi runtii mujtamaca soomaaliyeed ay ku faanaan wiil dhallinyaro ah kuna jira la taliyaasha aqalka cad maamulka madaxweyne biden in aan bilowno
ururka la yiraahdo Voice for Peace. Marka waxaan safarro ku tagi jirnay caasimadda waddankan Washington DC, in runtii mujtamaca Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo qadiidooda aan la wadaagno dadka markaa meeshan joogay, oo dee waddankan waxaan dareemaynay waddanka Ilaahay sokadii adduunka maanta runtii looga taliyay inuu yahay. Muddo markaan ku jirnay waxaa noo soo baxday in wax walba oonu meesha la tegeyna aanay waxba soo kordhinin, maxaa yeelay xogta ummadda Soomaaliyeed laga hayo ee Washington taalla innagu maynaan qorin. Waxaa markaa qoray qowmiyado kala qoray, ama amxaaro ha noqdaan, ama oromo ha noqdaan, ama dad kale ha noqdaan. Tii markaa waxay keentay in aan qaadano fikir ah inaan sameyno research based institution ama mu'asaso markaas cilmi baaris iyo daraaseyn ah oo bal gobolkan daraaseyn ku sameysa taariikhdiisa ummadda Soomaaliyeed, xuquuqda ka maqan iyo waxa la midka ah. Buugaag baan runtii ka qornay. Waxaa jiray shirar badan oo marka aan Minnesota ku qabanay, oo runtii mar waxaan garanayaa congressmana fara badan aan isugu yeedhnay. Runtii waxaan isleeyahay alxamdulilah wax badan oo bulshadu ku faanto iyo Professor Cabdirasaaq wuxuu ka ahaa runtii hormuud, one of the leading voices. And he has a laurinjira marka Institute of Horn of Africa Research and Affairs. Marka from he has a waxaa dhacday marka in deegaanka geeska Afrika guud ahaan saad la socotaan isbedeladan hadda ka dhacay, bal loo baahanyay in dib loo eego wixii ka dhacay iyo tacdiyadii ka dhacay iyo meeshuu gobolka u socdo. Taas marka waxay Cabdirasaaq ku kaliftay mar kale inuu qalinka u qaato oo runtii uu qoro dhibaatooyinkii lasoo maray. Waad arkaysaan taariikhda ku xiran waxa weeye starting from Cabdirasaaq 1946 somayn 48 ha from there marka 1948 waan garan karnaa 1948 iyo wixii ka dambeeyay dhibaatooyinka gobolka ka dhacayay subjugationka lugaha wixii la midka ahaa. Cabdirasaaq wuxuu barasare ka yahay jaamacadda Minnesota. Waxaan rabaa inaan sheego Cabdirasaaq backgroundkiisa waa biochemistry, anigana jaamacaddeedu waxay biochemistry. Dadka biochemistry marka la qeexayna waxaa la yiraahdaa waa the life of chemistry, macni dadka biochemist waa dad observation sameeya molecules-kan iyo maadooyinkan si isugu tagayaan. Marka la yaab male Cabdirasaaq inuu observation ku sameeyo deegaanka buuga ka qoro. Waxaa la fadhiya marka walaaladeen Professor Jibriil ood garanaysaan oo runtii haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio ah, iyo walaalkeen saaxiibkii Abu Karsanay oo mar dhow Dr. Sanay noqon doona, tusan hadda noqon in PhD-diisa wada. Waxaa hadda soo galay walaalkeen Abu Kar Armaan oo isna runtii Abu Kar kam kam xagna laga rabaa soo fariso. Walaalkeen Abuukar Carmaan oo runtii shaqsi mujtamaca Soomaaliyeed ee ku faalana sheekh ah, khatiib ah. Abuukar Carmaan maqaaladii uu qoray dhowaan waxay noqdeen Aljaziira maqaalada loogu akhrinta badnaa bay noqdeen. Marka dad runtii heavy weight ah Columbusna la joogo maanta, walaalkood Professor Cabdirasaaq ku soo wareejin. Waxaan rabaa markana Cabdirasaaq podiumka keeno oon weydiino bal buugan waxa ku kalifay, maraaxishu soo maray iyo mowduuciisa. Kadib waxaan u gudbaynaa insha allahu tacaala in walaalahan meesha fadhiya oo samples buugga haystay, akhriyay buugga, isha mariyay, in ay nala wadaagaan dareenkay buugga ka qaadeen, oo markaa niqaashar iyaga iyo Professor Cabdirasaaq u galo, kadibna su'aalaha inoo furan insha allahu aan ka faa'iidaysanayno Professor Cabdirasaaq Warfaa iyo walaaladeena kale. Jazaakum allahu khayran, falitafadal Cabdirasaaq mashkuuran. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa codsi ku bilaabo professor nimadiiga dhayo Cabdirasaaq baan ka jeclay, Cabdirasaaq una igu yeera haddii la yiraahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan reer Columbus soo booqdo. Badanaa dadku waxay wax ku noqdaan uun waa dadkooda, sida ay u akhriyaan, sida ay uga rogaal celiyaan waxa la qoray. Maaragtay marka imaatinkiinu ruux kastoo raba inuu qoraa noqday maaragtay niyadow dhisaysaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Waxaan rabaa, waxaan aad u xiiseynayaa inaan maqlo akhyaarta akhriday buugga waxa ay ka odhanayaan. Aan hob inaysan wada noqonin uun inay si rasmiya si critical ay uga wixii ay ka dareemeen ay uga sheegi doonaan. Marka hadalka waan soo koobayaa, waayo hadalkoodan xiiseynayaa runtii. Laakiin waxaan rabaa marka uhoreysa inaan dhalinta kulan forum aan u mahadnaqo oo aan marti u ahay. I think waa idea cusub in la dhaho waxaan furaynaa forum lagu niqaashayo ideoyinka oo lagu bilaabana buug in maaragtay lagu gorfeeyo. Marka Horseed, Kowsar iyo dhalinta kulanba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Buugga maxay ugu kalifay qoridiisa? Su-aasha isugu horseedii weydiiyey.
badan waxa la dhahay yaraantaadii waxa dhacay saameyn bay kugu yeeshaan ma iloodid oo waxay kugu reebayaan maarata xusuus saayida marka buugga horaantiisa sidan ku qorayba 1977 markuu dhacayay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey oon markaas magaalada Hargeysa joognay waxyaalahaan xusuustay waxaa ka mid a MiG-21kii magaalada duqeynayay marka weliga maskaxdeeda way ku jireen migagaas duqeynayay Hargeysii magaalooyin badan oo ku yaalay xadka MiG-21kiiyo maahan xataa waxay isticmaalayeen American F-5 warplanes marka waxaas waxay ugu yeeleen xadii goor inaan dhaho okay waa maxay shekada gobolkani oo 1948kii markii ay xorriyadda qaadanayeen wadamada banaadan afrikaanka ah maxaa gobolkan ka hor istaagay inuu isagu ka mid noqdo soomaalidii kale taasa marka waxay ugu keentay inaan dib ugu noqdo 1897kii oo ah meesha uu Professor Saciid Ismaaciil dhaho badanaba oo meesha ay sartu ka qurantay geeska afrika oo dhan kharibaadda ka jirta waxay ka bilaabantay waxyaalihii dhacay 1897kii marka adigu taariikhda halkaas aan ka soo bilaabay laakiin markii aan qoray buug saddex qaybood uu ka kooban yahay qaybta ugu horeysa waa taariikhdaas fiirinaysa heshiisyadii dhacay 1897 iyo 1948 oon ku doodaba inuu yahay the most important year for this region dabcan haddaad damacdidinaad Itoobiya wax ka qortid waxaa khasaba inaad iyadana marka fiirisid state violence falalkii ay ka geysteen falal dambiyadii ay ka geysteen dhammaan dhulalka Soomaaliyeed marka dhowr sheeko oon waxaan is iri aan horey loo qorin wax ka qor way jiraan dad badanoo wax ka qoray ha ugu dambeeyo buugigu qoray alaa naxariista ee jaamac qaalib oo dhowr goor taariikhda Soomaaliya wax ka qoray laakiin taariikhda gobolkeena buugu ugu horeeyo waxaan umaleynaya uu jaamac qaalib qoray waxay ahayd buugu jawaab ku siinayay mid axmaara buugu qoray oo loo dhaho Soomaaliya the problem child of Africa marka xal axmaarkaas maraca wuxuu ku doodayay soomaalidu waaba dhibka keliya ka jira geeska afrika oo dhan buu ayaga marka jaamac qaalib baa qoray buugu taa ka waxaynayo buugti kuwa ka horeeyey waa buugti ay walaal maryan ay ka dhawaajisay Fatuuxul Xabasho oo kale iyo marka buugaas oo kale waxay ka sheekanayaan taariikh hore dabcan markaad qoreysid hal mid oon kaloon rabiyna wax ka bedel waxay ahayd way fududahay inaad chronicle inaad tiraadid 1884 waxaana dhacay 1897 waxaana dhacay 48kii waxaana dhacay 64kii waxaana dhacay 77kii waxaana dhacay laakiin xisaab badan ma laha waxa ka muhiimsan waa ay waxaan u dhaceen what was the cause maxaa koos gareeyay in wax u dhacan sida 1948kii ay u dhaceen hadda midtana waxaan ku dooday waxa kamid ahayd waa possible waa macquul waa macquul gobolkani inuu isaguna helay xurriyadiisa haddii aysan ahayn siyaasadda Mareykanka saliidda ku quseysa right dad badan ma oga in gobolkan xorriyadda dadka ka hor istaagay kow ka yihiin Mareykanka in hadda dhex joogun sababtuna ahayd saliid right marka waxaa jira qaar badan oo ah untold stories in fact let me do macallin madama nahay let me give you a quiz waxaan sameynayaa ruux kugu xigi adiga isweydiiya maxaad ku xusuusataa 1960 soona musaya daqiiqad baan idin siinayaa inaad ku wada sheekaysataan 1960 markaad maqashid maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya microfoneku waan daminayaa hadaadan dhalanina maxaad ka maqashay sheeki noocya kaasoo gaadhay maya idinkaa islagu sheegay kadib aana idin weydiin doono otr isweydiiya waxaad ku xusuusataan All right marka ragana qaanaan marka uu yeedhaya maadaama isagu ilaa 20 sano ka hor 60kii ka hor u dhashay horseed maxaad ku xusuusataa ha xurriyadda Soomaaliya okay June 26, 1960 maybe let me be very specific June 26 1960 Ibrahim ragana qaanaanu yeedhayay hay
حريدي سومالي لان اوكي وي وضرن قلت حريدي سومالي لان there's nothing wrong اوكي and مدامي رايد كودي لولي انا وحلق حسوستاتي كونفورت سماها وفير سمركا وحاجر تشي كوين داعي 1960 او اكشولي كانين حريدي هابين كاس عالن كي لغتا هرقيسة اكينتي يا تيرا اي شعا كميدا أغوص أو 1960 أحمرادو كل ليسي أن رير عايشة محرر عايشة اللي قول ليني وحيدة بنينو دبال دقان ون حريد دي مركز كده عايز سوماليا محاكم إذا لقى حبور أو أكشل هابين كاس جون 26 رير هالقيسير لقى حبور نحريد قونية كده حيوة وذا قلدامين لبطة وضوة يا حريد قونية ليهين وهاد أرقيسة دا تكتد وحد موديس لقى حبور دا تكتد أرقيسين تكتد وحد موديسة رايد daqan beecna ku xajirta dhalinyarada dhagax buur heedo yiri hadii calan laga taago hargeysa anaguna dhagax buur baan ka taageena markaas si ka taageen maxaa markaa dhacay magaaladii waxa la soo toosay oo wada calankii ka wada babanayo markaa maxay sameeyeen dawladda Itoobiyaanku magaalada dhan waa la bamgareeyay right wa sheekoyn wa antoli stories oo inaan ka wareheynin markaa qaybta dhexe ee buuga waxa ka sheekeynaysaa in sheekoyn noocaas oo kala qaybta ugu dambeysa waa little bit more of opinion wa fikrad ahaan sida aniga wax ila muuqdaan oo wax u taxliilinayaa waxaan isleeyahay taariikhda gobolka waxaan u qaybin lahaa saddex qaybood qaybi waa conquest wa xilligii Minilik laga soo bilaabo ilaa 1948 oo markii Ethiopia sameeyay dhul ballaarsiga ee gobolkan bilowday inay sheegato right so wa conquest wa Minilik Haile Selassie 1948 ilaa 2018 ki waxaan dhihi lahaa waa xilligi jabhadeynta waa taariikhdi jabhadeynta waa xilligu jiray armed struggle in fact dagaalku ugu horeeyay wuxuu bilaabmay 1950 jabhadahan jabhadii ugu horeysay ee geeshka waxay ahayd 1960-yadii early 1963 1964 1963 1964 ki kadib waa tii 77 ki dhacday kadibna waa tii jabhadan oo na left loo oranayay 84 kii la sameeyey marka 1948 ilaa 2018 kii waxaa jiray dagaal ku hubeysan hub 2018 kii way dhamaadeen ma jirto wax ma aragtay urur ah oo hubeysan oo ka dagaalamaya marka siyaasadda iyo politics way ka duwanaanaysaa from 2018 ilaa hadda much meesha u socoto ma garan karno so that's why ugu yara qaybta ugu dambeysa winds of change buuga af ingiriiska laba reason baa jira oo nagu qoray mid waxa weeyaan waxaa jirta dhalin badan intii ka dambeysay 1991-kii oo aan chinese welin in ay bartaan luqadii soomaaliga luqadda ay badankooda access u leeyihiin waxa weeyaan af ingiriiska marka waxaan is iri dhalintaasi ay wax uga ogaadaan taariikhdii meeshay ka yimaadeen chinesna u helaan in ay bartaan waxay dadka kale inaga odhanayaan bal buuggan af ingiriisku qor hatartaas mid bay ahayd number two waxaan damcay inay soo baxaan buugag noqda wax lagu laaban karo marjac u noqda right oo marka dadku ay google gareeyaan magacan kaas axmaarka Walda Maryam uu soo boodo Somalia the problem channel of Africa inuu ka soo agboodo Somalia untold stories uu ka soo agbax marka inay noqoto marjac oo inoo galaan madbacadaha adduunka caalamka dabcan waa loo turjumi doonaa af Soomaaliya duu ilaahaydaado waxaan jeclahay inay dhalinyaro ka dhigato shaqo oo ay turjumi doonaan haduu eebeedno marka saasay ahayd ujeeddadii ugu badneed aan ku qoray aad baan ugu faraxsanahay marin inay tiri luqadda ku qoran yahay waxay ahayd very accessible waa waxay dhahaan gaaladu music to my ears marka aad baad u maarsan tahay marka waxaan sameyn lahaa intaas aan ku joojin lahaa si aan maaragtay bal akhyaartan khubarada waxay ka dhahaan aan u dhigays aad baad maasantidin boqolkiiba boqol in insha Allah waxaan rabaa marka professorku maadsan yahay inaan ku soo dhaweeyo podiumka walaalkeen Ibrahim oo jaamacadda Connecticut ka graduate gareeyay arda economics ka bartay abuugana akhriyay si uu u guide gareeyo conversation ka oo uu ma aragtay panelist ka iyo niqaashkooda
isagoo markaa u daadahay Ibrahim Fali tafadal mashkuran insha Allah jazakum Allah khair bismillah arrahman aad iyo aad baad isna way dhamaantiin kuma tala gelinaa hadlo aan niqaashkan galo laakiin waxa way horseed ba in ila faqay oo yidii war meeshi looga arko Soomaaliya dhan ya kale iyo adigu conversation ka wad marka hore aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan runtii aan ka qayb qaato bugan waxa way ugu soo diray Warso Cabdisaaq horena waan akhriyay taariikh badan oo aan ahayn waxa way hada jir Soomaalidu marka lixdii laga hadlayo xornimada iyo dagaalada 1977 iyo dagaaladu basic ah oo waxa soo dadku wada garanayaan ayaan moogteen ayaan ku aan ayaa dadka sheekeyaan laga waxyaabo badan oo aan dadku hayno aan tool stories ugu sheegay professorku ayaa laga arkayaa marka waxaan sameeyay waxa weeye maadaa waxa weeye professor professorada ay akhriyeen buuga waxaan doonay in siiyaan maadaa buug akhriyeen maxay ku arkeen sidee u naashiq lahaayeen calaamadaha ay kaga duwayeen buugta kale ay akhriyeen dadkan Soomaalida ay akhriyeen maxay yihiin marka waxa ku soo dhaweynaya professor Jibriil oo aan isaga yara garanayo maadaa in ku koobad aan garanayo bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisaani yafqahu qawli walaalayaal marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadka soo agaasimay hawshan quruxda badan ee walaalaheen horseed kulan forum Kausar team koodan aad baad u mahadsantihiin marka labaad waxaan soo dhaweynayaa professor Cabdirsaaq Warfa oo qoray buuga af Soomaali hadaan ka dhigo ah oo hinta reer koraad waa dad de erkaa dheer dhulka dheer jooga bad iyo wabi iyo waxaan u dhaweyn maaragtay resource ka fog news ka fog hay'adaha ka fog meel duura ku jira oo warkooda aan aad loo maqlo ayuu ka qoray marka waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabo ka yiraahdo buugga sasaga ah dhamaantiin ka soo qayb galayaasha waa mahadsantihiin panelistiyaasha waa salaamaya walaalkay Abuukar Armaan iyo Abuukar Saney dhamaan xayarto dhan gabdhaheena ragga waa wada mahadsantihiin buugaan markaan arkay sida caadiga waxaan fiiriyay tusmada ama table of contents ka marka saddex cutub ama saddex qaybood buu ka kooban yahay aan arkay intaan arkay aniga qaybta hore waa sida uu sheegay Cabdirsaaq wuxuu ku saabsan yahay qabsashada dhulkaan iyo taariikhdaas qaybta labaad waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinkii xukuumadahii kala dambeeyay ee Habashidu ay ka geysteen dhulka qaybta saddexaad waxay ku saabsan tahay isbeddelka dhacay ee howlahan marka waan fiiriyay taariikhaha macnaha taariikhaha dhacdooyinka waaweyn ee dhacay ayaan fiiriyay markaas waxaan erwar waa maxay aaway 48 sano dhacday 60 sano dhacday 70 iyo dhan baa laga soo booday 80 baa loo booday waxaan erwar waa maxay hagaa loo socda marka laakiin markaan gudaha u galay wixii horeeyay aan arkay waxay ahayd dagaalkii 77-kii soo sheegay iyo qaraxyadii iyo maaragtay duqeymihii ka dhacay meesha runtii buug si wanaagsan loo qoray oo wax badan aan laga tagin oo si fiican u qoran weeyaan waxay dhahaan baal kala dhaw libaaxa iyo ragga ugaarsatada ah waa dagaalamaan ninka ugaarsadaha wuxuu ka sheekeyaa sidoo libaaxa cidid uga goostay soo u dilay soo afka gacan ugu galiyay waa libaax ma hadlayo waxaan ma sheegi karo sheeko walba laba dhinac bay leedahay Soomaalidu waa libaaxi waxaan naga dhex buuxa sheekooyin runtii aad yaab u leh oo halgan ah oo maaragtay kor adeeg ah oo dhibaato fara badan leh oo aan document lahayn qornayn adduunkana waxa la fiiriyo waa waxa qoran waxa la fiiriyaa markaad aragto dadka shisheeyaha ee Soomaaliya danaynaya ama diblomaasiga ahaado ama horumarka ka shaqeeyo ama iyo arrimaha Soomaaliyeed oo dhanba waxay ku weydiinayaan buug la isku halayn karo oo deegaanka Soomaalida ku saabsan ee tilmaan buug la isku halayn karo oo Soomaaliya ku saabsan siyaasadeeda ee tilmaan buug la isku halayn karo oo taariikhda diblomaasiyada Soomaaliya ku saabsan ee sheeg nasiib darro aad bay u kooban yihiin buugaagta la heli karo marka waxaan rabaa inaad walaalkeen gacan siisaan
si fiican u maaragtay hambalyeysaan hawshaas wanaagsan oo uu qabtay oo uu ku document gareeyay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Asaga. Guud ahaan marka arrimaha meesha ku xusan qaar waa arrimo la og yahay oo diiwaan gashanaa sida Itoobiyaanku meesha ku qabsadeen iyo waxyaabo la mid ah. Wax runtii cillad ah ama dhaliil ah oo aan ku arkay buuggaas kolay si faahfaahsan oo sii akhri doona, laakiin waxaan arkay waxaa ku jira moogi wanaag iyo xumaan mid ay tahay ma garanayo. Waxaa lagu soo minguuriyey buugga nuqullo ah heshiisyadii lagula wareegay dhulkaas, doodihii ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska qaarkood qoraaladoodii, warqadihii ay Soomaalidu qortay oo ay uga cabanaysay arrintan iyada ah oo annagu go-aankan ma lihin, dadkanina ma matalaan, wax matalaadana kuma lihin go-aankan ay lahaayeen. Qoraaladii oo dhan ayaa meesha ku daabacan. Xoogaa waxaad moodaa inay yaro dheer yihiin oo maaragtay legal jargon fara badan iyo wax badan ay leeyihiin. Midda kale waxaa laga heli karaa meeshii laga soo qaadayba ama online bay ku jiraan. Waxaa ka sahlanaan lahayd marka dambe booga marka la qoro first editionka mar walba wuxuu leeyahay second edition, third edition, in lagu daro halka u raadso lifaaqaas ka doono arintaas ama warqadaas, warqad dheer oo af Ingiriisi ah oo boqortooyadii maaragtay oo haddaba aan relevant haday doonto ahayn yaa mararka qaar ku jira. Marka laakiin sida kale buug aad u wanaagsan, dhacdooyin tuulooyin dhan oo la gubay, magaalooyin la baabi'iyey, dad la dhibaateeyey oo runtii aadan meel kale ku arkin ayuu soo minguuriyey. Arrintaas arrin aad muhiim ah weeyaan. Waxa kale oo aan ku farxay oo gabagabada buugga, macnaha buugaagta qaar intay wax xusaan oo dhibkii sheegaan oo sheegaan bay ka haraan, runtii wuxuu iftiiminayaa waa wanaagsan inuu shac dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo geeska Afrika ku nool inuu naga horeeyo. Waxaan gaarnay sagxadda meesha ugu hoosaysan tagnay, inaan kor u socono maahane, hoos inaan u socono nooma harin. Wuxuu marka tilmaamayaa bidhaaminayaa dhibaatooyinka ka dhacaya geeska, dabaysha socota inay dan u tahay dadka Soomaaliyeed inay baraarugsanaadaan, diyaar garoobaan, ka faa'iidaystaan ayagu aayahooda se uga tashan lahaayeen oo u jihayn lahaayeen inay ka fakaraan si ay aysan ugu dhicin wixii hore ugu dhacay oo isbeddelka dhici doona uu noqdo mid ayaga u danaynaya kana turjumaya danahooda iyo aayahooda. Marka Dr. Cabdirsaaq, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa soo dhaweynayaa buugga, waan akhri doonaa mar kale, si fiican baan u akhri doonaa, laakiin mulakhaskaygii intaasan ka oran lahaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Thank you, Professor Jibril. Imika waxaan ku soo dhaweynayaa Abubakar oo ah wariye weyn. Runtii anigu in badan baan Al Jazeera akhriyay. Hadii jeerna markaad wax akhriyaysid ama kaad joogna wadamada seneba hormariya waa imkana seneba hormariya, laakiin waxaan doonayaa kelmad ka dhahaabo maadaama hadalkay ku bilaabay newskan jecelnaa aad u akhriyo, maadaama aad u akhriyana waxa weeye Jasiira iyo New York Times kamid akhriyaysid, Soomaali in lagu arka aad bay runtii ma badna. Marka ka magac Soomaali oo article qoray oo sometimes anigu disagree gareeyay oo laga yaabo topic ku qoray inaanu waxaan anigu disagree gareeyay tahay, haddana aad baan runtii ugu farxaa. Laakiin waxa ku soo dhaweynayaa Dr. Sinaim kana soo dhaw. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuleytaba Jibriil kuley hadalka dhameeyay marka kuley doctorna miyuu wali mataan wali ma gaarin waa ku jira insha Allah ta'ala. Kuleytaba waxaan rabaa inaan maadiyo marka hore walaalkeen Dr. Warfa ku soo dhawaa Columbus. Kuleytaba noqolka aan soo dhaato koobiga kuley waa akhriyay alxamdulillah waa aad u dulmaray. Kuleytaba buugga nuxurkiisana kuleytaba mataqaana waa un qaybaha Jibriil oo ishaaray saddexda qodob ama uu ka kooban yahay. Marka taasa macnaha waxa waaye waxa ku sheegaysa mataana fikriga guud ee buugga macnaha waxaan baarsan yahay. Kulli aniga waxaan diyaarsaday kulli isrimta inaan ka hadlo xoogaa guud ahaan waxaan leedahay macnaha historiographiga ama qorida taariikhda mataqaana kulli taa waxa waaye waa wax aad u fiican macnaha sababtoo ah angalka ka imaanaysa mataqaana muhiim ah oo aad ka fiirinaysa taariikhda. Taasa macnaha rabaa inaan ku ammaan walaalkay mataqaana Al-Rasaaq angalka taariikhda uu ka qoray Soomaali sida baa ognaa mataqaana kulli taa dadka waxa ku qara waa dadkan Western waxa la soo qaatan ilaa mataqaana I'm Louis oo mataqaana aan aad loo weyneeyo dimacadii Soomaaliga soo qaadan mataqaana qoraalkeeda
anthropologist mataanan oo macnaha in xafriyadka ka shaqeeya in colonial kala socday oo macnaha part of the colonial oo aha mataanan in I news in asaga sida badan la soo xigta hata dadkeena macnaha professorada mataanan macnaha in western wax ku bartay badankood asaga soo qaata markay Soomaali ka hadlayaan mataanan waa nasib darada macnaha la istaagay mid marka aan loo soo taqaana kulli taba aan kuma arkay kulli boogaad taana xigasho aan loo soo kuma arkin aan daas taana ma sha Allah waxaan adigu amaan arsaaq mataqaana in sababtoo ah taariikhda adiga qoran karta mataqaana oo adiga qorataa taariikhdaada oo aad tafsiirka adiga aragta aad siisa mataqaana marka taas macnaa aan too story marka leeyahay mataana waa taas oo macnaa aan arkay inay muhiim ay tahay kulli taba in gobolkan macnaha ama rijiga Soomaalida degto kulli taariikhdiisa kulli taba uu ka sheekeyay marka waxaan rabaa inaan dul mar kaliya mataqaana in maxaa keenay in conference-kan macnaha aan ku jirno kulli taba in Ethiopia ama mataana ama si loo yaqaan Abyssinia dulkaas mataqaana la yiraahdo mataana waa dulka kaliya ee Afrika ah macnaha muddo yar oo kooban oo training macnaha gumeystay kaliya ma ogeeyo gumeystay xataa ma dhig karaan dagaal macnaha dhaxmaray Ethiopiaankii mataana iyo Ingiriiska taasa macnaha in waxay ka dhigtay mataana wadanka kaliya ama boqortooyadaas macnaha emperor macnaha in xeerisalaas ama Menelik kasoo bilaabatay mataana ka horeeyay mataqaana in ay aastay awood Afrika ka jirto mataana in qowdiga galbeedka mataana ay ixtiraameen ani macnaha in wax kale kuma ixtiraamin kariyo waxa ku ixtiraamin kariyo mataana diinta masiixiga ah Christianity go mataqaana in base u ah Ethiopia ama Abyssinia taasa macnaha ka dhigtay in la gumeysan macnaha dadka qaar waxa la yiraahdo mataana ka fiiriyaan in Ethiopia ay ama Abyssinia ay mataada wadan awood badan oo mataqaana in karti badan oo macnaha in xoog badan inoo ahayd ma aheen ujeedadu waxa mataana kariyo inaysan ahayn wadan macnaha in aan diinta Kristanka aan haysan wadan Kristanka haysto aha mataqaana in ku dhaqma taasa macnaha keentay in wadamada kale macnaha Afrika la gumeysto waxaan aan ku jirno Soomaaliya ay ku jirto mataqaana ay kamid tahay in la gumeysto oo macnaha in gumeysigaas uu yimaado sababtoo ah badankood Afrika aniga pagans ahayn dad macnaha aan diin lahayn ahayn badankood ama guud ahaan badankaan dhahno inkastoo Soomaaliya laga soo reebo sida Maliyo kale mataqaana ay ka jirto macnaha Islaamkii macnaha xoog ugu lahaa mataqaana ka jiray laakiin guud ahaan Afrika sida macnaha gumeysaha uu kale macnaha hadalkaan wax kale mid tahay in la civilization loo soo baxay macnaha xur ani macnaha in xadaara ana kristani macnaha hadalada masiixiga mataana in baa la geeyay ee mataana guud ahaan marka qoraalka marka aad soo noqon mataana kulli la qoray oo laga qoray mataana Afrika waxaan leedahay mataana post colonial literature waa muhiim wuxuu macnaha cabiraya mataana in wixii macnaha gumeystay kadib macnaha dhacay walaalka jibriil mataana kulli waa ku qalaabsan mataana in nuqulada aan arko mataana in jabtar ugu dambeeyay buu ku qoran waa muhiim yani waxyaabaha muhiimka waxa ka mid ah mataana inay sheegayaan wixii dhacay inaanu macneynayo mataqaana wixii dhacay kulli taba in Ethiopian ama taariikhda macnaha modern history of Ethiopia da fiirino kulli taba macnaha in kasoo bilow Mingis kasoo bilow mataqaana inta kale boqortooyada macnaha wadanka xukumeysay Mingis ta soo bilow mataqaana modern ama hata xeerisasa bilow mataqaana modern history of Ethiopia ama modern governance of Ethiopia modern state of Ethiopia an inta bilow mataqaana waa xeerisasa waa mataqaana in inqilaabkii ku yimid Mingis ta wadanka qabsaday marka Mingisii minna kulli taba macnaha boolasigaas macnaha expansionista macnaha oo macnaha in boolasiga ku jiro oo Soomaalida macnaha ay warka in ay leeyihiin oo aad boogan ku qorantaa mataqaana kulli taba dhulka Soomaalida ah inuu yahay dhul macnaha in Milik macnaha oo macnaha in visionkiisa ku jiray inuu dhul macnaha asaga kamid uu yahay mataqaana ilaa ilaa Soomaali hatta Qartum sida boog ku qoran mataqaana badan macnaha India ilaa iyo mataqaana Qartum inay dhul macnaha ay leeyihiin Ethiopia ay leeyihiin taas macnaha boqortooyada Ethiopia ilaa taasa macnaa ku qoray marka marka dis macnaa waxa way issue macnaa boskolin literature macnaa waxa wuxuu noo sharxaa mataana ama siinaya ma badal isticmaar wax dhacay macnaa isticmaal kadib wax dhacaya in kuri Soomaaliya macnaa in xurriyadda waxay qaadatay lixdankii laakiin waxa ka horreeyay struggle mataana iyo waxa ka horreeyay mataana in dadal badan ka horreeyay mataana oo socday oo aan ka bilaabi karna calaaqal aan ka bilaabi karna mataana siidka aan ka bilaabi karna waqtigiisi oo 1918 ila 1920 macnaha in socday oo dagaal kula jiray mataana ingiriis kula jiray taasoo ah mataana kuri siidka mataana la fiiriyay mataana kuri laga fiiriyay dhac aan waxaan rabaa mataana Soomaalida aan mataana ka fiirin taariikhda dhac fiican oo taariikhdeena macnaa anaga leenahay ama dadkeena macnaa taariikhda galay ina dhinaca ka fiican aan ka fiirino walaalayaa wada Soomaaliya in maara sidii ka fiirin dhinaca mataana qalafsan laakiin sidii wuxuu mataan la dagaalamay boqortooyinkaas mataana in ama haadati ingiriiska ama haadati mataana xabashida ee rubalaarsi ku socotay in waa dhinaca fiican marka laga fiiriyo mataana oo ana muhiimka noo ah in taasa mataqaana marka waxay keentaa dagaalka joogtada inuu socdo mataana la dagaalamay macna expansionist policies oo ama haadati Ethiopianki ama haadati mataana gumeystihi wuxuu wada mataana qayb ka ah
marka een tafsiirka marka taariikhiga marka macnaheedu wuxuu cabiraa marka mid dareenkaas taariikheed oo macnaheedu dhacayay iyo sida Soomaalida macnaheedu u la fargelisay een marka waxaan ugu sheegay marka macnaheedu diyaarintii midan iyo diyaargarowga midan een xurriyadii marka la gaaray oo SYL hadana bilaabato macnaheedu ku saabsan idan midan Soomaali weyntaas oo hadda macnaheedu dagaalmaysay macnaheedu 100% dagaalka hadda aan la fahmay macnaheedu ay waday oo ku socday mid taqaana een dhulka Soomaaliya leedahay inuu macnaheedu helo xurriyadiisa inuu helo mid taqaana gaarka ah inuu macnaheedu awoodana uu macnaheedu la midoobo mataan ama ka mid noqdo dhulka Soomaalida guud ee mataan Soomaaliya loo yaqaan oo xuduudda macnaheedu beenaadka Ingiriiska abuuray aan ahayn oo aan ku koobnayn isagalka macnaheedu meesha macnaheedu ka socda markaa Itoobiyaanka macnaheedu waxay ka dagaalamayeen waa taas marka mar mar mataan ku sii dheerada mar mataan marka nuqulada macnaheedu oo soo qaato halka aan ku soo gabagabeeyo ee kulli taba een zinaawiya macnaheedu dhacay mataan dhintay een nin la mataan Dhisalaan ayaa yimid mataan 2012 ninkaas marka macnaheedu bishii abril 2012 ayaa macnaheedu Nairobi ama laf mataqana iyo Itoobiyaanka ay isugu gaareen ninka meesha jooga ku arkay mataqana nin kale gabra ayaan ku arkay meesha oo ku jira mataqana Butcher of Somalia mataqana Muqdisho loo bixiyay ayaa ka muuqday mataqana inkastoo macnaheedu uu matalay Itoobiyaan oo macnaheedu igad u ahaa laakiin macnaheedu muuqaalkiisa meesha ku arkay een heshiiskaas macnaheedu wuxuu macnaheedu asaas u ahaa in la soo gaaray macnaheedu 2018 la soo gaaray oo macnaa in heshiiska weyna mesela asmar lagu sheegay mataqana in aan la fiin mataqana Itoobiyaanka ay wasaxayaan macnaa haba joojin macnaa unilateral macnaa ceasefire SMS mataa aan laf kadina heshiis guud la gaaray macnaa in labada dhinac kaasoo macnaa keenay marka maanta waxa maanta Soomaali region ka jira oo macnaa in agjir oo macnaa hoggaanka u yahay in kulli ugu dambeyn waxaan igra mataqana su'aashu waxay tahay macnaa asweydii imkan akhriyay ani boolasi hadda socdo mataa Itoobiya ay qaadato mataana in la heshiiso macna alaf ma si socdoona su'aasha meesha macna noota la waa taas mataan isweydiinahay macna in boolasi macna ma noqon doona boolasi macna u shaqeeya labada dhinac Itoobiyaanka mataana iyo Somali region taas waa mid kale rabitaanka Somali region dadka degan macna ma yahay mid markaas ku dhisan macna rabitaankaas mise waxa iman doona mid macna laga dhax abuuro oo ku shaqeeya danaha mataqana marka in adsaba ay leedahay taas idan waa su'aasha kale maasho baan taana waxaan ka arkayna mataqana Cabdi Ilay mataqana in kulliyada macnaha in aanu ixtiraamayo macnaha ninkaas hadana dhaqankiisa iyo siyaasadiisa iyo boolasiisa mataqana uu waday anay boolasiga region ka danuma ahayn ani kulli raacsan aan isaa arko leeyna buu karaan qof Soomaali ah akhriya taariikhda intaas macnaha kulliyada mataqana in aan ka arkay macnaha in waxaan rabnaa mataa in laga helo marka macnaha region ka inuu ka yimaado qof macnaha ka turjumi kara marka baahidii macnaha dadka gobolka degana codkoodana ku hadli kara dantoodana macnaha ka shaqeyn kara mataana taas ay kulli tahay imaqda intaas aanu ku soo koobay insha Allah wa sab maasti bolkii bol salaam aleikum thank you and Abubakar Sinaay imkan waxa ku soo dhaweynaya Abubakar Arman oo ah in wariye weyno wax ka qoraya jasiirada Al Jazeera News kasoo dhaw بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضاً السلام عليكم أنتين ما شاء الله quickly هردع هان انت أنا موضوع أقلين قاركين وحد عكرتين سليدين محا نيكي ما بكا كسور لما انت لعدوين قنوعا وكلمين ما انجرين بضنا سياسيين وبضنا تهي بضنا أبوك وروائي مادين waa ka dhursanaan jiray marka sabab aan u imada jirto respect iyo ixtiraam weyn oo aan u hayo walaalkay professor Abdirazaq iyo mowduucan sigaar iyo taabana oo runtii yani dhamaanteen Soomaaliyo dhan hadii aan qarannay hadii kalaba waa waxaan nahay Ethiopia dad oo yani ilaahan mataani basically deegaan ahaan isdhexgal ahaan isguursi siyaabo badan ahay loo yahay anigaan idin la hadlaayo adeerade ilmo ay dhaleen ajiro ilmo adeeraanahay qaarkood aan weligay arkin walaalahay Ethiopian ee qabaan yaani waxaan ugu la jeedaa anagoo saas isku ah haddana cadaawo soo jireen oo ilaa iyo God knows when soo jiita meesay ayaa na dhex jirto oo na dhex taala basically een marka mowduuca aan ay too kale marka laga hadlaayo ama dhinacaad ka abaarta han noqdo dhinac oo socially ama politically
أما دينع السياسة أما دينع عمل تغنى بالشديد أما ديجان هان سيد وجه ذبو سئوني سياسة دوسو قليسا مركا رنتي وحان اتهني ذينا ولالكي وحو آد وقردور صدي رنتي يعني دي قذا سياسة دي انو قدها اسي قلو وحو سي يعني حرفة ذيسا اتل مامد عدوين كمهيم كه اون نساميو يعني ديجان كان ساميو مركا تاسورت وارن آد مهيمو اه يعني generally واتيو كهاللي ردعنا بوق السمي سد حذق أيبوت أنا جا مركو حنربع مقدمة تاسينا أنسي السمي أنا مركا صوحي سنة مقدمة ابن خلدون وقاركين أت وذا تقانان and historian anthropologist the father of sociology أنت بوالو ذيره رنتي وحو دراسة وين كسمي مجتمع يعني مركي دولة دي إسلام كأي وذا بربورين ومجتمع يقولنا إن نقدين سيد مانتي الصومالية تهو كله قف كستبو قفتي سين وحاق دي علن كسرتي يرانيا وحانا هاي بريسيدنت سو ان سو موت مركا قفوا بمركا وحو رئيسة توحو كاغشي كينا دعدوين كي as though they are independent from one another إني سنب اسكو طولنين أو كاليك هاغشي كينا دعدي هبل سداني سداني ودعد وحاني وحانا دعد ما الهبل هبل ماشي كتلنجري هبل دك وكحد بدو حاي وحان وحان وكسمي أوكي أنت سوا قرنة وسوا هداية ولا الكيد هاي سيسقو تلنجين مرك قف كأنا لسك مركوي هاي بدنا دعدوين كاس وكلو هذا وصبور داس ربع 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 كسمي است 1948 دو حنا دعي 1898 وحاس دعي وماشي دو حد كوا ذا قرقرتي إلى هدونا هذا مركز سكو حرتي لا بيصيرين السوق هذا تم بنسل يرد للرعدي لبيع كستو سوي راكو صوب هاي مرك وحد عياد دريميسا إذ بدل مركز صدل إيمان كريسا لكن مجتمع يذا سيدين نوكال بلشدها سيدين نوكالاته أو بدنا بلشدو كو أساسا أورال كالتشر وحاوقو مهم سنو دعيون وحاوا شاكذي كهرتي ودك مركا يوضا كلمان شاكذي كشاكيان sidaana dhacday nebel wageysa waxaan sameeyay reer hebel ebel la laga dhigay kuwa kala soo duulay waa laga dhiciyay waxaas laakin sidee maxaad ka baratay casharka muxuu ahaa taas hadaan la helin marka meeshan waa meeshan aniga walaalkay maybe ku kala ra'yi duwanna macnaha mustaqbalkan rajada leh oo isaga muujiyo arko aniga sidii xaalka maanta ku socdo ma arko taas oo ku kala duwan waxaan arkaa mujtamaaciyo kala sii furfurmaayo oo runtii yani wixii uu ka hadlay ibn khaldun waagaas anaga yaab mithal u ah oo yani qof kasta oo min dadku waxa arkaysa markii kulamo sidaan oo kale la isugu yimaado ma sha Allah tabaarakallah shucuurtii ka xasan waa la iswalaalaysanaya kadib waa la kala tagay qof walba iyo shakhsigiisa aan lagu daba feel marka ilaahay maantadan dadka intiisa badan hatta wixiisan fahmin cadaawadan soo jireenka oo Ethiopia iyo Soomaalida maxaa keenay iyo sidee looga kori karaa ilaahay maantadan yani I hate to say this dad badan waxa dhici karta inay dhibsadaan waana ka xumaa dhig ay saas dhacdo laakiin waxaan uga jeedaa macnaha isbeddel ka dhacay Ethiopia for example shakhsiya baxay oo wixii oo dhan ba shakhsiga scapegoat noqday shakhsigaas wixii oo dhan qaatay iyo party TPLF khalas TPLF aday baxday ma sha Allah dunku waa isbeddelay xaqiiqadan isma beddelin because Ethiopianka anaga way naga duwan yihiin wixii noogaga duwan yihiin waxa waaye anaga badanaa shucuur aan wado caatifan wado go'aamada caatifan ku gaarna ma nihin critical thinkers waxaan nahay emotional thinkers dad ku fikiro intay caatifada kor kacsan markaas uu go'aan gaaraa qofki shakhsiga ma dhahay waa kasoo fikiraa waa kasoo fiirsanaa waa kasoo baanaan daga arrintan waa kugu soo noqonaa ma jirto intay shucuurtaas kacsan tahay waa go'aamada marka la gaaro hadda marka square one ki uu waaye macnaha hadda isbeddelkii dhacay oo loo arkaa inay isbeddel fiican uu yahay sina uu ah haddana dad Soomaaliyo oo xajiro ka tirsanaayo edeymo badan dacdooyin badan oo iyagaas waxyaalo ku dhacay
ويليهن أنجا وحن الغد بهدنه سيستم كان وسكوير ون أجين مت كونه اسبدلها كوا كلا إمانة مقعيدهم بتبدل لكن موضوع وأسلم موضوعي نبكي وأسلم نبكي تاس مركو حن رجينا يا بوجن إنه نخذه إلا تاريخ ذي أردن هل بوك مسوكو بكرتيد ضد بدن أردن اللي يرى أو ريلي فكره أو كريتيكال ثينكرز إني وح كدران ده جان كهد جن هذا أنا ما هكب حسن هذا لكن إني أفكار لو قدر صدق إن اللي يرى ورسده وحن الأسكوا فجر يبقى تو يمكن نقول دعي سين سين يعني وجا كرنا إيشن دبنا وقصون نحن أنا جا مهم مد وقوين أنا سليه بوك أن تلعب في عنونا كقاعدة وحوايت هاس عدوين كاس ومهم كا دتك إني يكون نقدان لكن وح لقبرته إيشن نقول مد الأن لوشة كيست ها وح لقبرته إزبدل كساس وكويمانة دلني رضان ما شاء الله تبارك الله دت بدنا وح برتاجرو dad badan oo maanta fikir kooda ma sha Allah yani in more much broader than our ancestors yani fikri koobna waa laga koreeyo fikir balaaran oo sideen gobolku ugu noolaana iyo sideen wadan u aasaasna from ground up afkar waa weeni lay maanaan oo isku kalsoon laakiin waxa ka maqan waxa waa taariikhdi dhabta ah ka maqan buugan markaa wuxuu sameeynaa siyaabo badan taariikhdaas oo taabanaya I hope marka inaan noqon dad runtii yani reflection ku sameeyo ka fikir sidoo Ibn Khaldun yiri oo kaleeto noqdo dad waxay isku toli karo oo sawir ka raadin karo si ay u ogaadaan cudurka meesha dhibka ka jiro si ay wax u saxaan hadhowdi aysan noqonin kaliya nin aan aniga ehelkayga ama asxaab aanahay ayaa buug qoray ma sha Allah buug ku faana laakin sina ima qusayo mana fiirina mana akhrina waa iibsana laakin shelf aan iska kor saaraya iyisan noqonin han noqdo buug dib loo fiiriyo laga debate gareeyo oo wixii lagu dari karo lagu daro wixii lagu dhaliili karo ama lagu criticize gareen karo lagu sameeyo naqdiga waa banaay ha dadkani isku wada afkaar ahaadaan marna ma boqolkiiba boqol hadaan isku afkaarna dadan isku baahneenaan waxa la yiri 10 qof oo dadkii qol isugu imaado isku wada ra'yi yihiin There are 9 people that are not needed in that room. Yani sagaal aan loo baahneena meesha ku jirto. Madaxdeena iyo xukuumadaheena asaasi u badan yihiin. Yani hal qof meesha hadlaa halka qof inta galan waa ku raacsanahay mugta. Danahooda gaarka iyagoo wata mugta. Taasna waa wax oo aniga kaleeyto insha Allah ta'ala islaayad ka kortaan wa jazaakum Allah khayran wa salaam. Thank you very much and marka waxaan doonayaa inaan umad Cali Abubakar oo Soomaalidu wax ka sheekay inuu baahay dad wax qoraa oo taariikhiyahaana oo buugta qoraa. aan midkan isku raacsanay horta waxa weeye in taariikhda Soomaaliya la qoro aan dadku waxa weeye waa kala fikir doona karaan aan deegaan kala yimaadeen laakiin muhiimad waxa weeye qof walba aan wuxuu qori karo ama waxa weeye historical narrative kama kala qoraayo in horta la helo wax qoran marka la helo wax qoran dadna isu yimaadaan dadka scholars ka Soomaalida dadna ay naxqishan laakiin hadda waxa uu qornay inoo tahay oral suwaatiin nahay waa adkaansan runtii in la yeesho bandhig waxa weeye buugag oo laga hadlo taariikhda Soomaalida su'aasha labaad aan weydiinayo panelist waxa weeye sidii Soomaalida history-ga waa loo qori jiray waxyaabo xasto waxa kamid markaan jaamacadda dhiganay waxaan akhriyay buug la dhaho orientalism oo furcaana oo qoray Orwell Said Orwell Said basically wuxuu sameeyay waxa weeye inuu study gareeyay ama uu akhriyay all the way buugtii la qoray 1600-kii 1500-kii ee qoreen dadka Jarmalka ee dadka Italianka ee dadka Faransiiska isagoo sameeyay narrative ay raacayeen narrative raacayna waxa weeye dunidu wuxuu kala qaybiyay oriental oo ah dadka waxa weeye eastiga ah iyo dadka occidental oo dadka galbeedka ah wuxuu markaa arkay u soo baxay in dadkan eastiga ka yimi ama afrikaan ha noqdeen ama ha noqdeen waxa weeye middle east ka noqdeen in narrative loo dhisay oo waxa weeye wax lagu shaambadeeyay wixiina waxa weeye scholars ka afrikaanka ay kuwi islaamka ahaa iyo kuwi waxa weeye middle east ka yimiba ay arkeen taan bay raaceen iyo creative way noqon waxa weeye wax cusub la kala ismay oran su'aasha markaan uga socday markaa waxa weeye history hore Soomaalida loo qoray waxa weeye buugta buuxdo ee Malkasa buugsta qortay qof heer galbeed oo qoray sideebay u saameysay taariikhda Soomaalida in la helo buug dad Soomaali scholars qoraana isbedelka intellect bike ee la kartaa in waxa weeye ubadkeeniyo dadka dhalinyarada ay helaan taariikh ka timid dad Soomaaliyeed oo waxa weeye aan ka imanay heer galbeed soo xun ku soo dhaweynayaa Professor Jibriil inta aanu diinana hal mar kalmad yar oo aan rabo in aan ku xujiyo arinuu walaalkay Abubakar ka dhawaajiyay oo ah
مهمتي لدي I felt a little bit bad in and so I could stay rugbug suakhriyo yiro nikashida why sometimes we hekari karta uncomfortable waxay ka wanaagsantahay inaad ka maqan tahay oo aad u maqan si ay si daacada aan uga waxyaan laakiin waxaan rabaa inaan xujiyo adiyada markaad adigu wax qoraysid markaad buu qortid fikradda ma lihid way ku dhaaftaadi dadkii akhrinaya siday rabaan in ugu ragal celiyaan ayay iyagu taala in fact markaad buu qortid haddaadan dadka ina ka xanaajinin ina ku qoslinid dee buug maadan qorin بسم الله ها وح بدن ما قرنا يبا عرين تكو صعب صن قرآن لذا أي شيء شيء هو كقرآن سوام على ذا أو إنجليز كي يو كقرآن أنت بدن سذا بي أصعب ما يصير قاب كسوام على ذا لعاركو سؤال أدوين وي قرآن لذا سي وحي سوام على ذا أصورين إليهن ضد طالمينا أو هررة أو ويررة أو دول بلارس أصعدا وندقان كلاهين أو دلال كلاهين يكدولان ربا sawir nooc asaas Soomaalida laga qaatay marka xaqiiqduna tahay Soomaalida ayaga lagu soo duulay dhulkoodii la qabsaday lagu xasuuqay xoolahoodii la baabiyay dadkoodii la dhibaateeyay marka sawirka buu gane bixinayo runtii waa sawir muujinaya xaqiiqda dhabta ah ee taala hada deegaankaas laga hadlayo iyo waxyaabihii ka dhacay tusaale ahaan waxa kamid waxyaabaha ku qoran askartii Minilq iyo kuwii xeel salaase ee soo galay gobolkan waxaa la soo siidaynaya ayagoon saad iyo waxba sidan si ay ugu noolaadaan xoolaha dadkaas ee ay leeyihiin qabaailkaas ama deegaankaas dadka degan ama ha ahaadeen dad ogol xukunka cabashada ama ha ahaadeen dad diidan ciidan baa la soo bixiyey ciidankaasi ma sitaan wixii ay cuni lahaayeen dadkay cunayaan alaabtooday cunayaan dadkii marka way cararayaan geelihii waxbay la cararayaan aryihii iyo macal dugsiyada qaadanayaan marka dhibaato caynkaas ah oo runtii Soomaalida soo gaartay oo dad horara ay soo gaarsiyeen ayaa meesha ku jirta mid labaad wuxuu xataa cabirayaa dhawaanahan dambe berigi hore waxa aan jirtay dad xabashi ah oo buuraha ka yimid oo askara inay dadka deegaanka dhibaateeyaan oo ay xaraasaan oo ay xasuuqaan dibtan dambe wuxuu muujinayaa inay ku guuleysteen inay qortaan askar deegaankii ah oo dhibaatada ay sameen jireen kuwa korka yimid ay ayagay sameynayaan marka waxa isdilaya ama waa inay laftankan ha ahaato ama liyo boolis ha ahaato labada dhinacba Soomaali in loo sawirayo laakiin ajendaha ay qoladaani fulinayso iyo mushaarka ku qaadato inuu yahay askariga xabashka wuxuu qaban jiray oo in dadkan la dhibaatay ah inay qabanayaan qolada marka waxaan qorneyn oo muujinaya runtii xaqiiqda meesha ka jirta ayaa meesha ka soo baxay wana ku mahadsan yahay Dr. Warfa su'aasha ma taqaana su'aasha Soomaalida dadka ajnabiga ah waxa ay qoran salaagu cabira kulli waa waxaan ku wacsaday boqolkiiba waxaan rabaa inaan ka maadii limtaan ina soo qaatay Edward Said kulli taa mataana waan ka dhamaan la dhig kara mataana ani the only critical thinker oo mataana the modern history mataana la yaqaan macnaa arimaan macnaa in xirka dhaxay westiga iyo eastiga macnaa ka qoray mataana wax badan kulli dad Soomaalida la feeriyay mataana kulli taba sidan loo cabiro waxa ugu weyn oo horeysa koow inaan ahay dad macnaha soo jeedin sheegay aggressive ah dad mataqaana dagaal badan dad mataqaana adana reer baadiye ah ana Soomaalidu waxa dhamta waa no society mataan waa dad reer baadiye oo mataan badaw ah badankood waa tacbiirka uu bixiyay macnaha ninka ajnabiga ah mataan ama ninka qor Soomaali wax ka qora taas macnaha waa waxay keenaysaa mataan in markaas macnaha Soomaalida macnaha cusqa Soomaaliga ah diktoori loogu jiro mataan inuu ku soo socdo mataan inuu ku soo wajahan yahay taas macnaa waa dareen macnaa gaalada sida badan dadka macnaa westernka markii ka horeeyay Soomaalida ay ku cabiraan marka runtii laga hadlayo kulliyada horta anaga number site waa anahay sababtoo ah dadkeena magaalka macnaa ama mataana ama ilbaxnimada macnaa magaalka sida badan waa aadan u weerad dhinaca aqoontana macnaa kulliyada saa ugnaa Soomaalida macnaa dad raxas calimada ugu horeeyay mataana Soomaalida soo biidi qaata 1960s kii mataana 68s mataana sameen aan jaclahay ninka ugu horeeyo iskuul gala Soomaali ahna mataana hadda mar sheekh gala macnaa iskuul macna galan mar u dhintay mataana qof ugu horeeyo Soomaali iskuul gala mataana marka taas marka macnaa xogaan arinta nomadnimada mataana culturekaas macnaa rebaadinimada ah waa ku faanayna in kasoo macnaa maadaama macnaa hadda Soomaali sida badan waxa aan macnaa hadda symbol noo ah mandeq Soomaa hashi hashi geela macnaha wax kale maaha waxa waaye waa dadkeena dhaqankooda saas mataqaanaa geel jiraanahay laakiin
ان تاس معنى هذا معناته ان معناها ان اجريسنا معها لكن سيد بورتيل معناته سيد وقوسو بنيه غوميسي وا سيد اسغه او ربو marka taasan kali la taqana bismillah en su'aashas wa muhim en wa run taariikhda laga qoray Soomaaliya waxa jirtay 1994 meelahaas research iyo waxaan ku sameeynaa magaaladaana iska soo guurnay anaga I was bored. Mohamed Abdul Abbas and Mashruf for the Qasla. Anyway, OSU and marka research iyo u tagaan waxaan lahaa Soomaali iyo wax taariikhda wax ka barbar. Aad ayuu u dhib badan tahay in la helo book Soomaaliya taariikhdeeda laga qoray. Hadda Soomaaliya taariikhdeeda rabto waa inaad aadaa dhinaca Ethiopia. Ethiopia waxa laga qoray cases of periphery at Helisa marka يعني على هامش الأخبار وحلي يجري يعني ها stories that are on the sidelines oh, by the way قبيل هبل هبل أمرير هبل هبل حق الدقنة ما اللي هبل وحنا كدعي معناه شيء كذا سنتر وما انت هذا بلا حتى فتوح الحبشة which was mentioned حبشي كهدلي زي يعني سومالي ولا منشن قرينا يا قبائل كي أو تاجيري لكن سوماليا هان ما أقرن بوك ها صدق تيم بيا marka macluumaad ka jiray oo dhan ma aha macluumaad ay Soomaaliyeeda qoratay oo sida hadda aan ka hadlayno kale marka waa muhiim in la helo trend noocan waa yar yihiin inta buugag laga qoray in Saciid Sheikh Samataru ka hadlay walaalkay earlier iyo dad saas oo kale to individuals Jaamac Maxamed Khaarib individuals yar yar way jiraan waxa jiro in ay sheegeen in kale oo and lawyer can joogi isheg magaciisa iyo waan aqaan turunji jazakallahu khair barakallahu fi ha turunji oo kala jiro dad oo waxa jiro yani isku day runti yani in taariikhda wax ka qoraan en taariikhdana waa xirfad gooni en wal isku dari kara wal isku waafajin kara analytical dadka analysis ka samay dadka taariikhda qor badbadana dadka taariikhda kore they document and that can be manipulated wad ogtihiin taariikhda loo qoro by commission or omission ama qofkii inuu wax ku darsado ma aan jirin waxyaala yar yar oo adiga daraamihiisa kicinaya ama jiheena inuu ku darsado ama wax muhiim ah ayo sheekada oo dhan runteeda ku tusinaya inuu ka reeb marka bad kale yani waa dadku waa lagu marin habaabin kara saas oo kale to saad ogtahay laakin marka qof dadkii mataqaana deegaankii ehel u ah ama wax badan ka og ama ay asiga si toos u taabanayso wax ka qoro then analysis kiis uu ka duwanaana runtina mar walba waxay u dhaxeysa intaas يعني قف رمتي سيجار يعني وقوله منابلي مجرو يعني سان أجن هايبو هذا أنا يوم ما أنت وحقره بريتال لا يوقف سنة مقال الله بدن اللي هو هيستاجري لا يوم ما أنت ذا which is normal there's no it's not a problem يعني ده كه وحي كنت سنة سعلامه وحي أتهاي إن ده كه يكرا يعني هدي بأفكار إسكو هايستان واحد درن إن إسكو هايستان رير هبل إيو الشخص هبل كاسل إما مقلسين كري إن إسكو هايستان لكن أفكار تهدي إسكو هايستان That's a sign of growth. Wa korney, wa socna yani koran socna. Marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaa in siyaabo badan loo helo fursado noocaan oo. Ma waxaan rabaa inaan ku daro in su'aasha ah muhiimadda leedahay in qorno wa taking ownership. Ma aragti weeyaan in inaga laftigaana waa our own Edward Said bin leenahay oo xal dhaha in Hadrawi. Marka saw wuxuu qoray in tan si fiican u xusuus laakiin marku ka hadlay muhiimada qoraalka ay wuxuu oranayay qalinka muhiimadiisa qalinka wax suureeya right marka sida adigu ugu suureysid unbu dow u dhigmaya waxa aad digtay macnaheedu waa this idea of ownership ee ku yeelatay dhacdo sida buka ka dhawaajiyay way ka duwan tahay ruux isagu xataa si maaragtay academic laga yaabo inuu baranayo wixii right waxa aad hadda la noolaatay dhacdo qaabka aad u analyze gareynaysid iyo qaabka ay saameynta kugu yeelanaysa ka duwanaanaysaa waxaan garanayaa oday nooga sheekeynayay wuxuu yiri 1948 kii baan ka soo qaxay dalkaas 91 kii buu ka qaxay Soomaaliya gabadhu abtu yahay may 77 kii buu soo qaxay hadana 91 kii buu hadana qaxay
dhacdooyin ka soo dhan maxay sal ku leeyihiin badankoodu Ethiopia Soomaali wax dhex maray won in fact bigu waxan ku doodaa 1977 ki ma dhici laheen hadii 1948 ki la sixi lahaa khaladaadkii ay keentay 1897 marka waa wax isku wada xiran laakiin aad ugu saas wada sheegi kartaa hadii aad ma aragtay ay saameyn kugu lahayd personally dhacdadu si ka duwan baad u sheegaysaa ruuxa qoraya ee ma aragtay ajnabiga thank you intaan u yeerireen horseed oo aan inoo gunaananaya waxaan banalisku waxaan oo sheegan waxa weeye taariikhda hadii aad qoran weydid waa lagu qoraya hadii lagu qorana waxa weeye tii sidii la doono ayaa lagu qoraya marka waxaan rajaynayaa in dadka oo dhan waxa weeye qof loo caawo isagoo ku fikiray inuu buug qoro waliba dhalinyarada inuu meeshan ka tagaan tii buugga professorkana waxa weeye aynu qaadano oo aynu bal akhrino oo laba iyo saddex aynu qaadan karno qaadnaad bay isla dhamaantay kusoo dhawaan horseed thank you ibrahim ibrahim ma haseen insha Allah waxaan u gudagalayna magunaanada iyo su'aalaha jawaab waxaan rabaa marka waxaan la joogo on rabaa inaan aqoonsado I need to recognize dad badan especially professor abbas or runti and mudabadan masuul ka aha and hawlahan uu professor abdirsaq ku soo qoray meesha professor abbas ani runti wuxuu mentor gareeyay close to 20 years ila mudan wada shaqeynayay he was my boss actually so professor abbas ado mahadsan su'aal iyo comment mid kaad qabto tafadhal insha Allah wa mahadsantahay sheikh laba su'aalood oo maraba isku xigta mid waxa weeye maadaama aad adigu laftiga gariga ka soo jeedo waxyaalihii kugu laab yaabka badnaad hor ugeen markaad buugga qortay ama research sameysay muxuu ahaa talabaad waxaan ku raacsanahay aad walaalkay abu kal almaan isbedelada waxaad tiri waqtiyadan dambe hadda inay sidii hore aydaanto TPLF markii waddanka haysatay iyo hadda oo BBA wada qabsatay hal xisbiya ummadii un jabhadii halgamaayoon baa joojiyay dagaalkii ma hay wax isbedel oo muuqda maxaad noogu sheegi kartaa oo ku dhacay dadan waxa isna fadhiya ugaas bashiir ugaas mahad oo runtii aan ganiyun aan taariif qof qof aan u baahneen in la sheegsheego oo runtii xitaa dhibaatooyinkii shakhsiyan ka soo gaaray halgankaas ay jirkiisa ku yaalaan saaxiibkay su'aal haddaad qabto ugaas bashiir insha Allah ta'ala and then graadkii waa fadhiya oo rabay isagana ma aragtay saaxiibkay graad abdirsaq sanadde taa su'aal qabto ana khiyaarta insha Allah marka gacanta taaga insha Allah assalaamu alaykum wa salaama ya dhamaan khiyaarta dadka halka isugu yimid salaanka baadi anigu hadal badan ma soo istaagin laakiin waxaan rabaa 1948 ki ilaa 2008 ki baan filayaa inaan arkay jad buugga dushiisa waxa ku qoraa waa taariikh dheer wey waa taariikh aad iyo aad mugweyn waxa ku qoran qofka research-ga soo sameeyay kullay wax badan buu kala kulmay wax badan buu kullay iyo arrimahaas ka arkay 1948 waa Falastiin 1948 waa Ugaadeenia sumid baynu nahay Falastiin 300 milyan oo Carab ah oo adduunka ugu dhaqaale badan way dhaqaashin laayeen qadiyadooda professorka hadda wuxuu leeyahay ogaadiyeen in waxa la dhaqaaqi laadahay sabab baa jirta fiha laaqiya oo waxyaabaan u baahanahay in aanu garano bay taas kamid tahay mid kale geeska Afrika marka laga hadlayo marxaladii soo maray halgamadii soo maray marka buuga la qorayo waxa weeye waa dhacdooyin kooban xilli Ethiopia markan ka hadlayno waxa jirtay laba arimood bay iyo dagaalku dhacay mid waxa ay diin baahayd midna waxa ay dawlad baahayd wixii minilakh ka horeeyay waxa ay diin baahayd oo xilligi maahayday Zayla lagu dagaalamay nimankii walaalaha ay joogeen Saadiin iyo Kamaaladiin iyo nimankaas ay joogeen Ethiopia waxa la dhigay boqortooyada buuraleyda halkaas ka soo duul jireen kuwa xagana ka soo duul jireen diin baa loo dagaalamay jiray 1520 baa ku xigay Axmed Gurey markii la shabiyay Zayla markii ay Islaamku jabay Axmed Gurey baa hadana bilaabay maxay halganki 1520 Axmed Gurey markii hadana meeshii uu ka baxay waxaa bilowday xilliga dawladda la soo galay Minilikh iyo Sayid Cabdulla Xasan baa bilowday Sayid Cabdulla Xasan wuxuu dhintay 1921 ki Minilikhna waxa dilay cudur 1913 way soo halgamay labadaas isla soo dagaalamay ka bacdi waxa dhashay 1943 gi halganka SWL waxa ku xoroogay labadii gobol Waqooyi iyo Koonfur iyo xurriyadda helay halgamadaas way soo riixriixayeen waxa ku xigay markaa ka bacdi gacaankii baa ku xigay gacaankii markuu dhashayna waxa
بلاوضي وحال الله بحي من قصة حيلة مريم وحال الله بحي حيلة سلاسة الله بحي وعايز كل صهر يتيب بألف يوان لف أيقون بس الله بحين ما أنت واحد شوقة أبي وعن كيف لنا أبي مركا دم مراديات يفرفران شو يحقوق ذي حق الله سنداد ما حنقول ده علم مني أنا قوي توب يا مدي دين ما قاعد نتوب يا معها قبيل معها أحمر معها أرم معها سومالي معها قويس معها وحن مدي دين وحوي وحنو بعنا إن حقوق حق يحقوق ذي ده عن الله سنانه أبسين يعني أما تكره النقطة أما أحمرها النقطة إن الله سدح مليون أو حبرتها ما أنت شوكتوا ما هذا أحمرها لك ودك أنت شوكتوا حبرتها نكبلا annagana askar baan la joogtay xilliga 1948 kii laad askar baan la joogtay still nala jooga dalka miyanaan marka u sineen waxaan u dagaalamaynaa doodeen maxay waxyaabahaas aya kamida tan kale waxa wayaan in taariikhda hadda markuu saaxiibkay qorayo dadka ayaga isku meestay mustaqmarku fikirku mu naga qabsanay laakiin ayaga isku meestay waxa arkaysa Ethiopia markuu ingiriis u qaybiyay shan qaybood buu qaybiyay qoysaska waaweyn ee wadankaas kacir ayuu ku magacaabay oo maabka lagu muujiyay wuxuu maabka ku qoray ogaadeenya wuxuu ku qoray oromo wuxuu ku qoray ahmaaro wuxuu ku qoray tigre wuxuu ku qoray eritrea dawladdi ka dambeeyay waxay leen qabiiladii kale aan lagu magacaabin meesha ma ogaadeen baa way nagu kiciyeen dibka ila hadda taagan waa kaaway Soomaali galbeed maxaad siyaad baraysta isticmaalay sabab uu isticmaalay Soomaali galbeed ninkii loo isticmaalay Ethiopia ma lasba hadana Soomaali galbeed anaga noo isticmaalay dambay moodeen labada waxbay ka arkeen waayo waxay ogaadeen Soomaaliin ayadu la isku dir karo oo la isku garaaci karo la isku dhufan karo dhibaatooyinka inay haystaan waxa weeye inaga ayaa isku meesana adu wuxoogaa yaro dhaqaala iyo xogaa hoob ayuu nala aqbarista ka bacdi inaan inagu soo wiidayno taariikhdeena baabino ayuu ka shaqeeyaa buuga la qoray aad baan ugu faraxsanahay waayo waxaanu hayna wal taariikhda ayadu for sale baahid kolbanin baa wax naga qoray Soomaali hordan kolbanin buu wax naga qoray kolbanin buu wax naga qoray waxaan jeclaa dhalinyarada hadda ka caysa ee wax baratay ee waliba dibadaha qurbaha ku dhalatay inay buugan akhriyaan inay taariikhdu ogaadaan kuwa badan oo soo halgamay oo soo jabhaday oo dagaalo badan soo maray waxa laga yaabaa qudhugooda inay taariikhdooda dhabta ay u dagaalamayeen inay aqoonaan in hoggaamiye uu wuxuu yiri inay ku dagaalamayeen oo wax garada waxaan jeclaa marka nuxurka taariikhda aanu leenahay dadku umaanaan dagaalameen kana Soomaali galbeed iyo kana DDS iyo kana OLF umaanaan dagaalameen hadaanu garanayna dalka iyo dadka iyo diinta inuu naga dhaxeeyo waxaan la kala gadan inay la doonayo maxay idin anaga jiritaanka ayaga meesha laga saaro hadaanu garanayno maanaan magacyadaada maanaan dadka galin barke waxa la diidaya OLF baa la diidaya waxa la diidaya DDS baa la diidaya waxa la diidaya TB waxa la diidaya Soomaali galbeed baa la diidaya waxa la soo dhaweynaya kililka kiflaagarka maxay idin magacyadii ad sabiye korkay mid baa la soo dhaweynaya haddii hada jigjiga tagto xaafad wax la yiraahdo Soomaali arki mees qabalay baad arki qabalay ilmaha yar dhashay qabalay u dhig waxaan jeclahay aan ku soo gaabinayo hadalkayga taariikhdu waa muhiim qofku inuu taariikhdiisa barto inuu wax aaminsan yahay sidaan diinteenu aaminsan oo kale taariikhdaadu qofku waa inuu aaminsan tahay waxaad ku dagaalamayso iyo waxaad ku dulmantahay waa inaad kala taqaano laakiin walaalka in far lagu fiiqo oo labadiina waxa doonaysa in saddexaad qaato tan kuma jirtaan la Soomaaliin taas oo sheegay buugan hal akhristo Soomaaliin ha lagu bedelo halan loo gudbiyo maxay ahayday Soomaaliin ha lagu fasiro hana loo gudbiyo dadka salaamintina aad bay salaam assalamu alaykum assalamu raxmatullah waxaan rabaa inaan dhaho ugaas bashiir iyo dadka lamidka ah ee Soomaalida runtii lixdooda lixaad dhibaatooyinka u soo gaadhay umadnimada umada Soomaaliyeed jazaakumullahu khayran ilaahay ha idaga abaal mariyo runtii yaa su'aal qaba insha Allah waan soo gabagabeynaynaa markaa تفضل ان شاء الله شيخ وحن مليني هذا سؤال شيء ان شاء الله هذا حسوس وحي هاد ان حكوغو وحكايا بي انت تقريسي يو تدنبنا what is the difference between BB and TBL actually it's so hidden من وجهه وابي ان وحيالها ايغي يابيي وحا كميدها سيدي سنسكو بدلين دابا عدي توبيانكو من لك إلى أبي كل هذا واحد مودا إن دي سيم بالاسي إسكلا عرقتي إكي قبان صومالي دا إن فاكت هدي أد قادد أسكري أسكرتي من الكمدا أو تكينتي قرنقن إن هدو كوچوغنو كهاد دالكن شوغن أد حلقا جيسي إسكو سيم بوردغمي يعني إسكو سيم بينو علاذين يروح صومالي
right? So taas waxay geebisbeed macnaha waxaad mudaynay isku maxad ka soo baxeen isku maxad in lagu tababaray sida ay violence ugu sameeyeen waa isku nooc gabigoodu waa isla mid uun waa hal jid kulligood waxyaalaha kale aan isleeyahay way isbedeleen haddana qeybta ugu dambeysa winds of change macnaha dabeelihii isbedelka kama dhigna inay dabeeshaasi sal dhigtay waa weli anigu ma ogi siday noqon doonto 2018 laga bilaabay ilaa iminka laakiin hal mid baad jirta oo isbedeshay kahor intii aysan ururada hubka haysta hubka dhigin badanaa waxay ahaayeen talada waxba laga weydiin jiray oo maaragtay metalan oona left oo kale iyagii ku guy jirtay talada gobolkani laakiin iminka waxay ka goodaa jigjiga administration dhan waa positive oo dee maamul gobolkii haya ayaa laga yaabaa inay arrintii ka go-aysa rather than jabhad dhanse waa dhib oo waxaa laga yaabaa dee maamul cabsan axmaarnimo inuu go-aankii isagu sameynayo marka labada dhanba waa inaad ka fiirisid weeyaan oo maaragtay tiraahdeed what is the now markaan saa dhaho waa my opinion ma ahan taariikhdi markaas waa my opinion baan sheegaya halkaas markaan ka hadlayo marka taasna waxay ka mid ahayd waxyaalihii aan maaragtay aan isiri xaqiiqda waxu socdaan waana su'aal furan oonan ogeyn oo ta kale aan rabeyn inaan xusuuxeed markii oona laftu gashay heshiiska I think Ethiopia on left naive behind I think we should move in any dowladdi heshiis la galayaan laakiin Ethiopia in my opinion waxay rabtayna si so book I think inaan isticmaalo kelmadda retirement package in ay iska maaragtay and there's no reason why would you give urura directed inuu daciifay aan tabar lahayn sidii si hore ahayn why would you give them any respect waa urhub ku dhigo soo xarooda shaqadu intaas un baahad umana maleenay inay ka faa'iideen oo imika muujicid dhigaysataa oona laf way iska hurdeen yaa dabcan buu kasta oo la qoray ma maleenayo inuu ruux walba uu akhrin karayo ama uu arkay waa macquul kun buug inay jiraan badana buugteena siduu abuukar sheegaya badanaa waa waxaynu nahay ka dabageys manihiin the main subject laakiin hadda way jiraan hadda runtii waxaa jira buug badan oo la qoray oo dhalinyaro badan qoreen soomaaliba ha u badnaadaan hana u badnaadaan buug u baahan tafatiir hana u badnaadaan buug aad moodeed inaan la dheeli tirin laakiin way jiraan dhorbaxshadaasna iska qaataan qoraalada soomaalida su-aasha kale ahayd goytaanka dhibka wuxuu ka taagan yahay I don't know waxaynu rabno inaynu rabno inaynu goono inaynu rabno inaan ka mid ahaano inagiiba weli confused mooji waxaynu rabno waxaan u maleynayaa haddii afti la qaadi lahaa maanta daacada waxaan u maleynayaa waxaan dhihi lahaa probability hadaan isticmaalo probably waxaan dhihi lahaa inaan goono saasaan u badinayaa laakiin mid baa jirta ama aynu inagu rabno ama aynaan rabin anigu badanaa waxaan ku doodaa Ethiopia waa waxa loo yaqaano multi-ethnic state waa qoltob waa wax isku keenkeenay waa qoobtal badanaa haddaad akhridid literature ku saabsan state formation iyo multi-ethnic states badanaa way kala furfurmaan intooda badan waxay ku dambeeyaan burbur marka ama inagu rabno ama inaan rabin waxaa laga yaabaa inagoon rabin ba in Ethiopia kala dhaqaaqdo oo inaan diyaar waxa u ahayn marka taa baanta waxaan rabaa inaan hal mid ku celiyo magaca maadaama laga yara dhawaajiyey laba wax baa jira midi waa waxa ku qoran sourceska isticmaalaysa documentiyada jira haddaa damacdi taariikhda gobolka inaad fiirisid waxaad ugu tagaysaa un reserved hood and ogaadeen haddaad akhridid
heshiisyada ay kala galayeen xukuumadda Ingiriiska kuwa Italiyaaniga iyo Itoobiyaanku hadii goor waxay isticmaalayaan ogaadeen aan reserve hold ma bedeli karaysid. Anigu I feel comfortable inaan ugu yeedho Somali region. Dadka qaar baa markay ugu dhahaa dee gumaysigii baa noo bixiyey waddanka noo bixiyey magacan ogaadeene anagu ma taariikhdanu bedeli karaynaa. Waxaan ka jeclaan lahaa sida haddaba caadi noo noqotay wixii ka dambeeyay 91-kii in gobolkana loo helo magac Laan wata. Qabiilkii baa ka bixi lahaa meesha markaas. Soma reality-gu waa maxay? Markaan hadda dhaho madaama ay raq asxaabannaho reer Soomaaliland joogaan, markaan dhaho Soomaaliland, dee nin Ciise Muusun baa maskaxdaada ku soo dhacay. Soma marka saas oo kale ya ficnaan leed magac isna Laan wata haduu rabo nin reer Cabdillaah ku soo dhaco maskaxdee. Waa mahadsantiin ikhwaani insha Allah tacaala waan soo gunaanadeynaa salaadii maghribkan oo iska dhowdahay. Dad fara badan oo asxaabayna sawiro wada galaan jirana waa jiraan. Abwaan Cabdinaasir yaan u yeeri insha Allah inuu soo gunaanadaya isagoo ku hadlaya codka madasha kulan forum. Waxaan rabaa laakiin inaan u mahadceliyo Professor Cabdisaaq Qurfaa waqtigaaga, walaalkeen Abuukar Carmaan, walaalkeen Jibriil, walaalkeen Abuukar Sanay iyo dhammaan labeenta ummadda Soomaaliyeed ee Colombo sahaayo runtii soo ajiibay baaqa walaalkood inaan dhahno jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Abwaan iyo madasha leedahay insha Allah inuu soo gunaanadaya ciddii marka buugta iyo waxaan Cabdirsaaqba u iman doontaan qofkii su'aal qaba see loo iibsadaa buugga xageen ka helay waxa isaga insha Allah ka hadlo fadl sha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaynayaal iyo marwooyin martida sharafta leh meel walbeeto iyo masab walbeeto aad leedihiin, sidaa noo soo ajiibteen aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Professor Warfaa oo Minneapolis aan kasoo casuunay sidooda dheer waqtiga noo soo huray. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii la qoraa quruumahare muxuu hadal qiimo leeyahay aa la dhahay marka professorkana intuu wax noo qoray asna aad ugu mahadsan yahay. Kulan forum waxaan ugu talagalnay inaan cuqaasha iyo aqliga Soomaaliyeed aan ku shiilno, aan qofna lagama xigo, waa inaan aragnaa bulshadeenna annaga hortareeto qof walbeet wuu soo hayaama meeshaan uu soo degay in aan meeshaan sa ugu noolaa lahayn dadkaanna ula noolaa lahayn qofkeenna wax ahna aan kor ugu soo qaadi lahayn qofkeenna waxqabadkeennana aan ugu muuji lahayn. Waa intaas muhiimadeena. Martida sharafta lan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maansadii haddaad ku daraayeen waxay ahayd qalinka wax suureeyo kugu sima halkuu doono saaxiib kalfuran weeye Hadraawi 96 ka sirta nolosha. Waa mahadsan tihiin aad iyo aad u mahadsan.